محمد داهر مويه وسمفale xil weyn iska saaray maalin walba quudinta xayawaano aanan helin daryeel dhan kasta subax kasta waxa uu ka lahaa suuqa si uu ugu soo iibiyo hilib koox xayawaano ah oo isugu jira eeyo bisado iyo dafo naxariistani waxay dhalisay inay ka dhex gartaan dadka intiisa kale oo xitaa markii ay bidhaantiisa meel fog ka arkaan ay ku soo xoomaan mooye waxaan wax ka weydiiyey waxa ku dhaliyay arintan iyo goortii uu bilaabay markii ugu horeysay horta waxa ugu horeeyay mukulaalaha mukulaal adiga gurigii ku dhasho laba cunug haysatay yaa la waayo ma dhimatay ma dilin garadil maaqan ilmaha yara waxa ma soo haray oo yaro naas maahan aan wax kala cuni karin ilmaha markii si aan yaro garan waayay aanan markii dambe aan ku bilaabay aan boorax noocaas aan boorax ku xanuunsadan dana aanahan oo ilmaha waxa la saxa ama waxa loo yaqaanaa dhowr baan leeyin oo ilmaha ay joogaan sinjida aanan si aanay muddo la qabsadeen ku fiicnaan ku koreen markii koreen oo saas iyo mukulaali baan saas u soo raaceen saasna oo la qabsaday bacdina waxaan dareemay in dhibaataysiin saasna horta mukulaali caawin jiray muddo 5 sano laga joogaa waxaana u dhaliyay dhibaatada haysata iyo baahida haysata iyo dayaca haysata iyo hadda eeyo kaleeto iska daa in wax la siiyo dadku qofkasta waxa ku leeyahay meeshan ka cayrsho hal laga fogeeyo hal la cayriyo waa nijaaso waa kida sida la wada ogsoon yahay naxariis u fidinta xayawaanada waxay xitaa horseedaa in lagu mutaysto raxmadda eebe adduun iyo aakhiro xayawaanada dadka la nool in loo naxariisto ay diintu faraysaa laba xaaladoodba way soo arooreen oo ah eyga oo loo naxariistay oo la waraabiyay in janno lagu galay dhanka kale waxa soo aroortay bisada ama mukulaasha oo intii meel lagu xiray ilaa ay ka dhimato ay meeshii ku xirnayd oo haweeneydii xirtay naarta la geliyay marka halkaas waxaad ka garanaysaa xayawaanada ila nool hadba sidii loola dhaqmo ayaa qofka abaalkiisuna uu noqonayaa haddii loo naxariisto janno lagu mutaysanayaa haddii la ciqaabo cadaab ayaa lagu mutaysanayaa intaasi kuma eka sheekadu waqtiyada qaar waxaad arkaysaa in bulshada in badan oo ka mid ah aysan mas-uuliyad gaara iska saareen wax u qabashada xayawaanada la nool ee dabjooga ah beddelkii taasi qaar ayaa waxyeelo u geysta xayawaanadaasi haddaba wacyigelinta suugaantu ma bedeli kartaa hab u dhaqankaasi eyga wuxuu ka mid ahaa xayawaanaadka aan u sameeyay heeska weliba saaxiibka ugu fiican loo sameeyo anuu si gaara saaxiib aan lahay mar baan dhaqanay guriga intaan iyagoo ciyaalo ay dhagaxayaan oo rafaadiyeen ma intaan guriga keenay yaan magacyo u kala bixiyay raambe iyo magacyo la kala oran jiray mana dad baa iga leeyahay aad baan u jeclahay xayawaanka gaar ahaan eyga iyo dhibaatada loo geysana markaan arko aad baan uga diiraa uga danqadaa suugaanna waa ka sameeyay ilmaha daba ordaay waan habaarayaa intaas hadhow kori maayo quraanku waa halmaami jira hadi doonto halkii laga gaaray hooyadii garan mayso waxaad arkaysaa magaalada meelo badan oo ay ku nool yihiin xayawaanadan dabjooga ah iyadoo markaasi ay haysato dhibaatooyin sida qaarkood in jirdil loo geysto qaarna ay u geeriyoodaan baahi mooye wuxuu tusaale wanaagsan u yahay dad badan oo aan ku baraarugsaneyn daryaalka xayawaanada masaakiinta Hanuus Xaaji Astaan TV